وحاط هاي ضد كسيدة وينو الدفاع قضية جمهورية الصومالي لان أصيحة هاتين ضد بضن وحي آمسيهين إن أبو حسين ميل أي بنيين صحفيين تي قرنكا أما جمهورية الصومالي لان إيكا حول قلي لها أما شقاذها قبل لها عبد غني ضد كاسي فكر كأي قبان بقرة عزان تاي وسؤال ونكسن سعيدو صومالي ذا أي محاهدين هسو الوالد قيل الله هسو ayaa waxa ku jirtay markay tuban tahay iyo marka la la tago waa tolo iyo looma kala tago siidow difaacida qaranku waa la shukri cala waajib aan dalkan rag baa dhigu soo horay aan dad baa u agoomoobay aan dumar baa asay u qaaday hanti baa ku burburtay marka maanta in la difaaco midhihi halgankaas qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliland oo dhimirkiisu nool yahay wax weyn waa fardul cayn waa waajib saaran weeyaan dhinaca kale waxa gabay sidaad aad kuba sheegtay dadkii miidiyaha ku jiray ee ahaa miidiya activist-ka ahaa ee wariyeyaasha runtii aan waxaan qabaa badankoodu inay dad shisheeye ay iibsadeen waa jiraan ashkhaas kooban oo boqolkiiba soddon inay qarnimada Soomaaliland ama ay ka cadaalad falaan markay wararkeeda qorayaan ama ayba u hiiliyaan oo ay dee mas-uuliyaddii wataniyadeed qaataan laakiin badankooda waxaan filayaa ama aan aaminsanahay ma dadka reer Soomaaliland bay og yihiin in lagu shaqeysto ay dad gaar ah u shaqeeyaan Soomaaliland ay ka faa'iideystaan inay nabadeeda iyo jiritaankeeda ku noolaadaan lacagna ka sameeyaan isla markaana iyada lafteeda loo adeegsado inay iyada dhibaateeyaan runtii aniga waxaan ahay dadka qaba in lala xisaabtamo saxaafadda Soomaaliland dunidu anigu meelo badan baa soo maray freedom is not free xorriyadda la sheegay ee dunida laga sheekayaa ma aha sida la mooday wuxuu garku garkaad mooday ma aha alamsay marka wax weeyaan inaanu qofku intu qalin iska qaato wuxuu doonayo inta dalkiisa waliba loo soo dhexmaro dabadeed aanu iska oran karin saxaafi baan oo leelama hadli karo taasi adduunyada meel laga qoro ma jirto saxaafigu xuduud buu leeyahay isagoo suxufiyo wax qoraya tana mas-uuliyad baa ka saaran inuu qarankiisa difaaco oo ilaaliyo oo shaqeeyo wada dacwo ka ilaaliyo dalkan meel fog baa laga soo qaaday waqti baa jirtay jaraa'idka lagu qori jiray teb oo maxay ahayd teebka inta lagu garaaco stencil dabadna lagu rugi jiray lagu badin jiray waxaa ka mid ah jaraa'idadaas tan xusuusto xogagaal waxaa ka mid ah aragtida tog dheer waxaa ka mid ah warside waxaa ka mid ah xurriyo maxay ahayd markii dambe waxaa soo baxay jamhuuriyad yahatuf jaraa'idadaasi dalka waxay kala soo dabaasheen duruufo adag waqtigii cali mahdi bay la dagaalameen dowladdiisii waxay tii cabdiqaasim bay u jilib dhigeen yacni waxay ahaayeen saxaafado iyagoo toodi saxaafadeedna wata haddana aan mas-uuliyaddii iyo difaacidii qarannimadooda aan buun ka dhimin laakiin kuwani waxaad moodaa inay yihiin kuwii hadraa u sheegay gowsaha dalqada ku lahaa oo maxay ahayd Soomaaliland nabadeeda doonaya inay ku shaqeystaan weliba iyada lafteeda ay ka shaqeeyaan oo iyada loo adeegsado burburinteeda marka wax weeyaan maadaama kuwii noocaas ahay dalka gabeen waxay noqonaysaa qof kasta oo muwaadina oo aqoonyahana oo maxay ahayd wax qori kara ama wax maxay ahayd hindisi kara ama maxay ahayd nooc ay u tahayba ama ma garanaysaa dalkiisa ku difaaci kara ama ugu heelin kara maxay ahayd inuu ugu heeliyo marka qof kasta oo Soomaaliland oo muwaadini waa waajibaad saaran inuu dalka difaaco aniga iyo dad badan oo kale oo adigu ku jirto oo ku jiro maxay ahayd ilaahay khayra siiya Ibraahim Caydiid iyo ashkhaas badan oo halka ku koobi karin dad badan oo kale oo maxay ahayd tutoriska ku jira oo aqoonyahana oo tutor spaces ka qabta kuwa badan oo kale oo maxay ahayd public figures oo social media ama maxay ahayd Facebook oo wax ku qora kuwa kale oo badan oo maxay ahayd TikTokers oo dhalinyaraha intuba waxay u taageen ama heegar u yihiin maxay ahayd difaaca qarannimada taasina wax weyn waa waajib ina saarno fardul cayna haddii aynu weyno qaranka ma jirto wax inaga dhexeynayo isu keenahaynaya ma jirto laakiin qaranku waa platformka iyo weelka iyo hoyga iyo hoyga aynu isugu ururayno imika waxaa jirta berdhoweyd baa maxay ahayd berdhoweyd baa 2014 baa la isugu yeedhay
تطبيق طبعا دلضوضة يرى أورورا يرى أورغانيسيشن سو كسور جيدا مدحوينة إريتريا سياسة فوارقي طب إنه ضل يروبا بالو كل سي وحلوني وان نبتين دون ذي قحن تبا كوري رسين حكومة دي نحن باي إذا كان إذا نبتي بالمركة عبد الله أكون إذا يسنتيين أو أن عاونا أو عاونا ذا الذين سومريون الذين كلا حريرة تطبيق طبعا أورورا بذنتيني نوشيغا أو كل ذوب أو سمايستا طب إنه نمكي ويسوتا كان وحيدا وردقايستا wadamadii shirinayay wadan yurub ah shirka lagu qabtay oo marti galiyay waxay ku dhahaan siyaasa foorka waanu necebnahay inaanu ridno waan doonaynaa laakiin inaanu dagaal ku ridno oo burbur ku ridno oo buuq ku ridno oo waan wax kale ku ridno oo aanu dal shisheeye u soo raacno nagama suurowdo annagu 50 sannadood baanu dagaalamaynay waanu soo dhibaatoonay mushkilado badan baa dalkayaga ku soo dhacay 3 jiil baa naga khasaaray marka ninkaasi dheyd buu leeyahay ama uu dhimanayaa ama inqilaab fudud oo soft coup ayaanu wadanka ka qabanayna laakiin wadanka u nici mayno burburin mayno tabtana dugu leedihiin wax weyn duba qaato duba madaxa kala dhaca marka taa ma yeelayno marka waxaad arkaysaa qof baa wax qornaya xukunka maanta ninka jooga nacay sidaasoo ay tahay marka dalka mar haddaan ninka xukunka haya nacay dalkana waa nacay oo burburinaya innaga taasay nagu badan marka waxaan anigu ka soo horjeedaa dadka taa aaminsan anigu ma yihiinin xukuumadda maanta jirta taageersan siyaasiyan ahaan balse laakiin waxaan aaminsanahay in qarankan la ilaaliyo xukuumaddana qaabkii lagu bedeli lahaa ee sharciga maxayda loo maro marka taasina wax weeyaan maxayda difaaca qarannimaduna waa waajib inay wada saaran.